halkan aan taaganahay waa isgoyska X control ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ka shaqeeya mootooyinka feekoonada kuwaas oo qaada dadka raba afgooye kana yimaada afgooye ee xamarkeena saacadii u dambeeyay waxa ay qabeen cabasho ah in booliska Soomaaliya ay u diideen in wadadaasi dheer ay isticmaalaan dhalinyaradan ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwa xoogooda ku shaqeysta waxayna sheegeen in ay dhinac waliba diyaar u yihiin inay ka qaataan sharciga u ogolaanaya in mootadooda ay ku shaqeystaan maadaama saacada aysan wax shaqo ah qaban walaal anaka mootafeekoona ku shaqeynaa laamigan afgooy la xamar inta u dhaysa ku shaqeysanaa ma faant mootada laamiga markuu xirnaan jiray lacagaan ku heli jirnay hadda laamigii mootooyin bajaaj baawurta wax walba waa ku shaqeeyaan ayadoo saas ay tahay mootadii wali waa ku shaqeysanaa hadda waxaan ka qabnaa habashaa mootooyinkii saaki ilaa maalmahan laamigii waa loo diidan yahay wadooyinkii waa la xiray ma fahantay anaka sharci wax walba waa goosanaayo warqadda CID taargi buugaad wixii dhan waa noo jariin mootooyinka laakiin wixii hadda laga haysta ma fahmi karna ilaa haddaba mootooyinkii waa la hareystaa mootooyinka waxaan aadi jiray afgooye ilaa xamar intuu dhaysa xamar dhaxdeen waa ku shaqeynaa afgooyna waa ku shaqeysanaa gobollo kale ma aadno marka habashi waan ka qabnaa shaqo la'aana joogno mootooyinkii waa la hareystaa maaragtay oo sharcina waa ku haysanaa mootooyinkii dhibaatadaasaan haysato bulshada maxaa noo jirto maanta oo waddadan naga xiray feekoon wixii feekoon ah ayaa naga xiray maanta horta shaqo ma jirto sidii saa ku imaado waa ilaa hadda koorso xataa ma qaadin marka iyadoo saas ee warqad CID wixii sharci anaka diyaar oonaa inaan ujarano laakiin waxaan rabnaa inaan si tartiib ah wax loogu sheego xoog iyo wax wax mataraay laakiinse inaan la isfahansiiyo wax walba sharcina diyaar oonaa inaan ujarano diiwaangelin ma diidin diiwaangelis day diidileen anaka magaalada orod keliyad wax manoo taraa ninka kabaanka malaaya ka shaqeeyaa malaaya soo qaadaa wax walba meesha ka soo qaadaa marka shaqo diyaar waa wixii oo warqad ee oo dawladda ka soo baxay inaan jarnaa diyaarunaa wixii walaalkay soo jeeday oo sharciga ee macnaha inaa oo iisheega goosano oo wax walba oo macnaha iisheega samaysano diyaar u nahay oo dawladdu noo soo go'aamiso marka dhibaatadii yah cabashadiina macnaha iyo sharafaad badan nagu haya oo iisheega marmar macnaha iisheegaad ee oo olona aruurisa lagana na geeyo marka waxaas dhan macnaha iishee dhibkeena waa inaga dhaafo afyeenka booliiska soomaaliya gaashaanle sidiiq doodisho oo aan wax ka weydiinay arrinkan iyo sababaha ka dambeeyay in dadkan mootada ay kaga shaqeystaan wadada xiriirisa afgooye iyo muqdisho in loo diido waxa uu sheegay in keliya lagu haysto inay isdiiwaangeliyaan booliiska soomaaliya ayaa ku howlan inay dib ugu fasaxaan dhalinyaradan shaqadooda kadib markii ay isdiiwaangeliyaan afyeenka ayaana intaa waxa uu ku daray inay jiraan dad ku dhex dhuumanaya dadkan oo lid ku ah amniga caasimada muqdisho kuwaasi oo aan doonayn sharciga dowladda iyo isdiiwaangelinta walaal waa la soconaa in qolyaha ku shaqeysa mootada feekoonta ah magaalada muqdisho soo gala kana baxa ay jirtay in ciidanka booliisku uu ka dalbaday in de isdiiwaangelin ay sameeyaan oo la diiwaangeliyo oo waad ogtahay xaaladda dalka uu ku jiro waxaanu ka dalbanay inay isdiiwaangelin sameeyaan oo la diiwaangeliyo sidaanay shaqadooda ku qabto haddii aad la socoto dhacdooyinka ugu dambeeyay dalka ka dhacay in muddo ah feekoonta iyo mootooyinka bajaajta iyo waxyaaba badan oo amniga qalqal ku ahaa jiray dad badan oo muwaadiniin soomaaliyeed oo ku shaqeysta oo si wanaagsan ugu shaqeystana waa jiraan dhagar qabayaasha iyo cid walba amniga qalqalka uhuna sidoo kale waa isticmaashaa marka sidii dadkii loo kala saaro oo da muwaadiniintii sharfalaha sida qurux badan u shaqeysanana aan shaqadoodii iyo xirfadahoodii iyo muqbaalkoodii loo hoystaagin kii dee dembiga qalqalka ku ahaa nabadgelyadana aan ula tacaamulno ayaan ka codsanay inay isdiiwaangelin sameeyaan qolyadii ayaga ka mid oo isdiiwaangelinta diiday ayaanala ku wargeliyay maanta inay banaanbax abaabulayaan saasay tahay waa ka warhaynay in banaanbax yaroo iska kooban ay xcontrol afgooye ka dhigayaan laakiin waxaan ka dalbannay mowqifka ciidanka booliisku uu ka taagan yahay ay tahay in ay isdiiwaangeliyaan oo diiwaangelin ay maraan kadibna dee ciddii diiwaangelintaas martana loo fasaxo si dee amniga iyo badqabka muwaadiniinta kale loo ilaaliyo safiya ismaan cabdulle shabeelle tv muqdisho